waxay mar qura la wada mabsuudeen farxadda iyo dareen walaaltinimo oo aan jilniin iyo iska keenkeentoona ku dhisnayn waa warbixin cajiib oo aan idin ka sida hoolka hoteelka dhoolayara tu oo ah halka ay habeenkooda u doorteen jimcaale iyo hibaaq gobaad eeg haddeeg arooskii oo si caadiya u socda ayuunbay hal mar albaabka ka soo galeen laba nin oo xarragoonaya oo kala dheer dabadeedna sidan ayay wax u dhaceen waa saddex walaalaa oo saddex hooyo iyo saddex aabba ay kala dhaleen dhab ahaantii hal caloolo kamay soo wada bixin waalidkoodna ma walaalayn iyaga ayaa isxugtay oo walaalnimo isugu dhaarsaday waa saddex fannaan oo geyiga soomaalida si weyn looga dhagaysta heesahooda markan fannaanka cali saki iyo fannaanka cabdi jibaar gacaliye waxa ay hibaaq gubaad gacanta u geliyeen sayiga ay calmatay ee jimcaale faysal xiis kuwani waa shakhsiyaad caana oo dhammaantood ka soo dhex hadlay howlka hoteelka casriga ee dhoolayara tu oo laga hirgeliyey magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan waxaan joognaa dhoolayara tu baan joognaa caawa waxaan joognaa dhoolayara tu waxaan ku hoteelkii qaaligaa baan caawa ku caawinaynaa waxaan joognaa hoteel dhoolayara tu waxaan joognaa dhoolayara tu caawa halkan waxaan u joognaa hoteelka caanka ee dhoolayara tu inaanu amnigiisa sugno dhoolayara tu guud ahaanba waa madal casriya oo qurxoon oo welibana si weyn loo qalabeeyey isla markaana adeegyo ashqaraar ay ka socdaan.